ninkayga ayaa ila guursaday xaas kale raalli ayaana ooga ahaa kadibna markuu guursaday wax danayn ah kama helin gogashii wuu iiga haajiray biilka guriga wuu la baxaa laakiin awlaada ama ilmaha kooda u weyn ayuu dhiibaa wax danayn ah kama haysto wax su'aal ah kama haysto gogol kama haysto markaan dhaho ifurna wuxuu leeyahay ilmahaaga iska dhig oo ka tag taas ayaa ku xidhan anigana waxaan diyaar u ahay reerkayga inaan dhaqdo masaladaasi ma aha masalo su'aal si fudud looga jawaabi karo maaha arrin qoys wey arrinta qoyska ee khilaafka ah in la xaqiijiyo mooyaane lagama jawaabo sidaas daraaddeed arrimaha noocan oo kale waxay aadaan qadaa ayna maxkamad sharciya tagaan gabadhu ka tagto maxkamaddu baadho ka baaran tagto xaqiijiso markaa kadibna wixii ay maslaxo u aragto inay go-aan gaadho ama ma ahe xakam fabcathuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahliha yacni laba ruux oo cadaalad oo garsoorayaal oo labada jifa in la saaro arrintii markaa iyagu ay baadhaan wixii jira ogaadaan go-aanna ka gaadhaan ilaa heer xataa inay kala furi karaan sidaas raajixa marka ma aha jiisaska si fudud intaad uga jawaabto la dhihi karayo sida ay sidaa way laanna waxna waa masaa'il fataawo ku filan tahay waxna waa masaa'il alqadaa iyo khusuumaad marka kiiska noocan oo kale ah waddankan aan joogno Kenya waxaynu leenahay maxkamado shareeco maxkamad la yiraahdo alqadaa sharci marka maxkamadda qaadiga ay xaq u leedahay gabadha xuquuqdeeda weydo ama halala guursado ama kaligeed hal qabo haday xuquuqdeedii weydo ama biilkii ama masruufkii ama marashadii ama gogashii xaq waxay u leedahay marka inay maxkamadda tagto maxkamadduna marka baadhis bay sameynaysaa markay baadhis samayso kadib xaqiiqada ay ogaato shareecadu waxay xaq u siinaysaa maxkamaddaas inay go-aan gaadho marka arrimaha noocan oo kale marka qaadiyada loo geeyo insha Allah taala wallahu a'lam nin ayaa gabadh guursaday meherkooduna wuxuu ahaa 100 gram oo dahab ah maalin maalmaha kamida ayagoo kaftamaya ula kaftamay wuxuu ku yiri heblo meherka ma iga cafin waxay ku tiri awlaad baa naga dhaxeeya waan ka cafin lahaa oo waan ka cafin wuuna ka duubayay maynan ogeyn kadib khilaaf ayaa imaaday wuu furay meherkaygii ma cafinin ayay tiri kliibkii uu ka duubay ayuu tusay gabadha su'aashu waxay tahay gabadha meherkeedii ma leedahay mise ma laha meherka haddii aad cafido oo ama isagoo kaa codsado ama adigu la maag haddiiba aad cafido meherkaas ku noqosho ma laha لأن عفنته بمعنى السيسمو أو كلوه يعني الإبراء كالإعطاء هنا تروحي وحي أدخل هيد أترى هذا وكارداف وكو سامح هذا السيء وكلا كده أنت شيء هذا سيسنا كن نقش ماله نبي كان وكيل صلى الله عليه وسلم العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه روح وحو بحيه كل نقضي وسيدي أي منتجي ومنتجي سيدي بكل نقضه كله ليس لنا مثل صوب النبي صلى الله عليه وسلم تصالح المليل مركا وان كفتمي وان عياره يوم هو هاي هولها السنة انت بدن مصعدان والغي يا مركا هنا تسكو في عنيدان لكن مركي فورتانكو يمد أي كل خدارات مركا كدي بينا ترى هذا ما مركا كفتن بان ولا شيء ذي أنت بتروح هذا الكيسال القبنية مركاسي ما دام هذا عفي كيس كله واقضي سيدا كجهد والله أعلم لين أيا حاس كيسال بدل قضاء كفري هل أيا ودي منايت إني إسكوسو نقدان أيا دمعين
kadib wuxuu u ballan qaaday mablaq ama lacag inuu siin doono. waa la isku soo noqday. waxay tiri lacagtaas inaad isiinaysid seen kugu aaminaa, goormaad isiini? wuxuu yidhi taariikh fulaan baan ku siini, haddaan ku siin waayana waad furan tahay, sidaa igu aamin. taariikhdii ayaa la gaadhay, waa la dhaafay, lacagtiina ma bixinin. inuu xaasaystana wuu rabaa. shareecada maxay ka qabtaa? waxaa la yidhaahdaa tacliiqu talaaq baa la yidhaahdaayo furitaanka haddii shay lagu xidho ama nafyi ama iijaabi ah, waxa haddii uu dhici waayo ama waxa hadduu dhaco shaygii lagu xidhayna la helo, culimmadu waxay u badan yihiin dalqadu inay dhacayso oo furitaanku uu toos u dhacayo. saasay jumhuurtoodu qabaan, weliba 4 madhab saasay qabaan. ra'yi baa jira riwaaya can imaam axmed ibnu taymiyana uu ku tegay oo dhahaysa niyadaa la fiirinaya, ma furitaan buu ula jeeday mise qaab dhaar ahoo kaluu isticmaalahayay. laakiin sida loo badan yahay oo culimmadu qadiiman wa xadiidan u badan yihiin waxa weeye haddii dalqadda shay lagu xidho shaygiina la helo way dhacaysaa, haweenayduna way furmaysaa. saasaa loo badan yahay. nacam. dugsiga daarul cilmi islaamic online ka baro qur'aanka, axaadiista nebiga, ducooyinka, hingaada carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. hab casri ah oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. mahadsanid.